qabanqaabadaas bannaanbaxa in berhine la joojiyo, kadibna farsamo loo helo laysku raacsan yahay oo isagoo silmiya oo aan lagu kala laalaadin oo laysku waafaqsan yahay inaan muddada berhiyana ka bedelno, dib u dhigno, intaasna isla qaadano. Saasay odayaasha dhaqanka duub ka horkacayaan ay ka codsadeen guddiga qabanqaabada. Arrintaasu mudday qaadatay, waan ugu dheeraatay, waqti badanaa loo fadhiyey, waxaa tashiyo badan lala sameeyey siyaasiyiinta ee kala duwan oo ama murashixiin leh ama kuwo kaloo maqaam ku leh ama mataqaanaa bulshada dhexdeeda muxuu ahay saameyn fiican kula ah. Kadibna waxaan isla qaadanay in loo daayo farsamo ahaan in berhine laga bedelo, dib loo celiyo. Ajendihiisa iyo sloganada iyo waxa lagu qoraana aan duubabka ay wax ka diyaariyaan iyo oday dhaqameedka isagana saas dib loogu dhigo. Codsigaasan ujeedina haddaanaha odayaasha dhaqanka duubabka horkacayaan si buuxda ay tashi dheer kadib nooga aqbaleen. Marka waxaan halkan rabnaa inaan ka caddayno inay mahadsan yihiin guddiga qabanqaabada, bannaanbaxaas, muddaysnaay, khamiista, muddo badanna bulshada warkiisa uu ka dhex jiray. Marka waxaan rabnaa hadda ka dambeeya in tashi fiican laga sameeyo, si fiican looga baaraandigo, lagu qanciyo bulshada kala duwan. Hadda aad moodo xoogaa inay ku aragti kala duwan yihiin bannaanbaxa. Marka isagoo bannaanbax nabadeeda oo silmiya oo dadkuna markay dareen qabaan ay shucuurteeda ku muuji jiraan, runtii ah inaan ku qancino annagoo duubabka horkacayaan oo dhaco, laakiin ka bedelno farsamo ahaan berri, saasaan ku ballanay. Khamiista dambe noo keenay in laga dhigo saas dib loogu riixay. Iyadana waxaan dhahnaa waqtiga go-aan naga dhaafa, waxaan gelinaynaa muxuu ahay tashi bacdama aan annaga wax ku leenahay sloganada iyo talada iyo mudaaharaadka. Waxaan rabnaa inaan waqti go-aan lanoo dhiibin. Marka mar koowaad iyo mar rabaadba u mahad celinay, wayna naga aqbalin iyadana. Marka tanasulaadkaas ayaan uga mahad celinaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo guddigu way badnaayeenoo farsamo yaqaaniin iyo madax iyo wax walbay lahaayeen. Dadka dambeeyo dabcan arrintaas ku qanacsanayna way jiraanoo madaxa kulligood. Waxaan uga mahad celinaynaa aqbalaadaas iyo bisaylkaas iyo tanasulaadkaas ay muujiyeen oo bulshadeeda iyo dhaqankooda u muujiyeen. Taasaana waxaan isleenahay wax saameyn ku yeelan doona dadkan jiritaankooda iyo masiirkooda ayay u muuqanee. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Aqbalaad ay naga aqbalin annagoona waxaan ballan qaadaynaa arrintaas inaan daacad ka noqono, si hufanna aan ugala shaqayno wixii suurtagal oo ku saabsan bannaanbaxa oon laga maarmi karin. Marka intaasaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo gobolka Baraandirba u sheegno iyo madaxda kala duwan oo arrintan aada u danaynaysa. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa mahadsantihiin. Aadow billahi tawfiiq.